dhaawadii aan ku soo dhawaaday calan sida media fadlan haddii aan ugu cusubtahay subscribe saar gombeelka furo daawarkii ugu dambeeyey weerarkii caawa fiidkii ama makhribkii lagu qaaday hotelka SYL ayaa weerarkii ugu dambeysay kasoo baxay saa iyo dableydii soo weerartay oo dhammaan la toogtay sidoo kalena xildhibaano aada u fara badan ayaa halkaasi ka badbaaday sidoo kale waxaa la sheegaya in halkaasi xildhibaano fara badan ay dhaawac culus u gaareen haddaba wararkii ugu dambeeyey caawa ayaa daawadan nagala socotaan calan sida media wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya ayaa sheegaya in weli rasaastii iyo rasaastii laga maqlay hotel SYL ay makhribnimadii caawa weerartay dable ka tirsan kooxda arasha al-shabaab isla markaasina shabaabku ay sheegteen tirada dableyda al-shabaab ee weerarka kusoo qaatay hotel SYL ayaa la sheegayaa inay gaarayaan ilaa 5 kuwaasi oo ku hubaysnaa qoryaha darandooriga u dhaca iyo bambaanooyinka gacanta laga tuuray isla markaasina halkaasi dukum daakum ka dhigay wax alla waxay samayn kareen sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen sarkaalka tirsan saraakiisha uu howlahaasi loo soo badbaadin lahaa dadka meesha ku goondo'son ayaa waxaa toogtay 3 ka tirsan dableyda al-shabaab iyadoo ay weli hotelka dhexdiisa ka dagaalamayeen 2 ka tirsan ururka al-shabaab islamarkaasina saacadihi lagood afari leeyahay waa lasoo afjaray labada dabley ee ka tirsan al-shabaab ee weli ka dagaalamaysay hoteelka ayaa la sheegay inay galeen meel shub ah oo ay kasoo ridayeen rasaasta iyadoo ay ciidamada dowladda weli ku howlan yihiin sidii ay u soo afjari lahaayeen xilligaasi maadaama ilaa hadda wararkii ugu dambeeyey si rasmi aan loo xaqiijin xilliga weerarka laga soo qaaday hotel SYL ayaa la sheegay in ay casho sharaf lagu sameynayay qaar ka tirsan odayaasha dhaqameedkii lagu marti qaaday kulankii maanta lagu caleemo saaraya guddoomiyaha beelaha habargidir islamarkaasina halkaasi musiibadan ka dhacday 3 ka tirsan odayaasha dhaqameedkii halkaasi casho sharaf lagu sameynayay ayaa la sheegay inay ku dhinteen gudaha hoteelka halka askari ka tirsan ciidamada dowladda uu ku dhintay rasaastii ka socotay hoteelka SYL islamarkaasina la leeyahay khasaare kala badan ayaa dhashay sidoo kale dad badan oo shacab ah oo aan weli tiradooda la helin ayaa ku dhintay weerarkaasi iyadoo dhinaca kalena ay ku dhaawacmay ilaa 2 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya sida wararka qaar ay sheegayaan in ka badan 80 qof ayaa la soo badbaadiyey dadka hoteelka ku dhintay ayaa sidoo kale waxaa ka mid ahaa garsoore ka tirsan maxkamadda racfaanka iyo nin sacuudiga uga imaaday dacwad dhul islamarkaa halkaasi ku dhintay khasaaraha ka dhashay weerarkaasi ayaa weli isa soo taraya waxaana marba marka ka dambeysa lasoo sheegayaa dhimasho iyo dhaawac cusub maadaama weli ay socoto rasaastii islamarkaasina baaritaankii ay socoteen saacada ka hor ragga hubaysan ee galay gudaha hoteelka ayaa ku socday lugta taasi oo xeelad cusub iyadoo la ogeyn al-shabaab marka ay fulinayaan weerarada oo kale ay adeegsan jireen gaadiid qaraxyo laga soo buuxiyey oo ay ku furan jireen albaabka hoteelada ama dhismayaasha ay iminkaasi weerarayaan ururka al-shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi waxayna sheegeen inuu dhacay sidii lagu talagalay isla markaasina aada ugu faaneen hase ahaatee ay sheegeen in halkaasi ay ku dileen rag saraakiil ah iyo mas-uuliyiin sarsare sida hadalka u dhigeen hotel SYL ayaa 2 jeer oo hore waxaa weerar ku qaaday ururka al-shabaab iyadoo uu ku dhashay khasaare kala duwan isla markaasina kana oo noqonaya khasaare weyn isla markaasina oo hoteelka gabi ahaanba ciidamada sida gaarka u dababaran ay burburiyeen ilaa iminka caawadan anina hadlayo si rasmi ah looma oga xaaladda iminka ka jirto maadaama la leeyahay waa lasoo afjaray inta badan laakiin khasaaraha rasmiga ah lama ogo halkaa naga daawanaysa waa calan sida media fadlan subscribe saar gombeelka furo oo daawararkii ugu dambeeyey xiise leh isha ku hay calan sida media oo nala joog baarlamaanka puntland oo gordhow xasanadii kala noqday dhoobo daareed guddoomiyihii hore ee baarlamaanka daawadayaal raalli ahaad haddoo codka culus yahay dhunta ayaa xiran hergab culus ayaa jiro xildhibaanada golaha wakiilada maamulka puntland ayaa maanta xasanadii xildhibaannimo kala noqday cabdixakiim maxamed axmed dhoobo daareed oo ahaa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka maamulkaasi kulan ay xildhibaanada ku yeesheen magaalada garowe ee caasimada gobolka nugaal ayaa waxaa la horgeeyey muushin xasanada looga xayuubinayo dhoobo daareed kaasoo ay gudbiyeen 38 mudane oo ka tirsan golaha wakiilada puntland ilaa 4 xildhibaan ayaa kulanka goobjoog u ahaa waxaana u codeysay in xasanada laga qaado mudaneyaasha 39 xildhibaan halka uu ka aamusay guddoomiyaha golaha ayaa ka aamusay baarlamaanka ayaa ku dhawaaqay natiijada codeynta oo gacanta taagtay ee gacantaag ahayd wuxuuna shaaciyey inuu ansax yahay go'aankaasi oo marnaba xildhibaan ahayn dhoobo daareed muushinkan ayaa waxaa gadaal ka riixayay xukuumadda siciidani sida ay warbaahinta horay ugu xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay sababta ugu weyn ee xasanada looga laabtay cabdixakiim dhoobo daareed ayaa lagu sheegay inuu ka xadgudbay dastuurka iyo xuduudda maamulkaasi sidoo kale waxaa lagu eedeeyey inuu wado dhismaha maamul cusub oo ka madax banaan dowlad goboleedka soomaaliyeed ee puntland xildhibaan cabdixakiim dhoobo daareed
oo lix dabada arid oo lix gudoomiyenimo lixdii gudo ayaa waxaa la dabada arid oo xilka gudoomiyenimo laga qaaday toddobaad bishii hore ee November ayaa haatan ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Ethiopia halkaas oo ku wado dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed. Dabada arid ayaa haysta taageero shacab badan oo ku dhaqan gobolka Sool iyo Sanaag ee waqooyiga dalka Soomaaliya, kuwaas oo si diiran u soo dhaweeyey golihiisa kadib markii uu isaga tagay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaala. Dawad yaa kanaga daawanaysaan waa Calan City Media. Fadlan subscribe saaro gambeel ku furta warka ugu dambeeyay. Raali ahaada codka ayaa xiran ciidamo uu mushaarka ka maqan yahay oo ku hanjabay in ay kasoo bixi doonaan furimaha dagaalka ee Soomaaliya. Boqolaal ka mid ah ciidamada militariga Soomaaliya oo aan weli qaadan mushaarkii ay ku lahaayeen dowladda Soomaaliya ayaa ku hanjabay in ay kasoo bixi doonaan difaaca hore ee dagaalka ay kula jiraan ururka Al-Shabaab, islamarkaasina sida aan shalay tabinay madaxweyne farmaajo iyo kheyre lacagii mushaarka loogu talagalay ku daldalaya dhuusamareeb, islamarkaasina si loo siiyo mushaar ahaan ama laalush ahaan loo siiyo dadka soo dooranaya madaxweynaha. ciidankan oo xooga ku sugan ciidanka xooga ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegay in weli aysan helin mushaarkii ay ku shaqaynayeen bishii December, halka qaarkoodna ay dhowr bil ka maqan tahay ilaa November. mushaarkan ayaa inta badan la bixin jiray 28-ka bisha dhammaadka ah ee ka horeysa bisha ay tahay koodeeda la qaado mushaarka, hase yeeshee bishii December oo maraysa 7 ama maanta ay tahayba 9 ama maanta ay tahayba 10 ay tahay, ayaa weli qaar badan aysan helin mushaarkoodii ciidan tan iyo markii bilooyin lasoo dhaafay. ciidamadan oo ka gadoodsan in mushaar la-aan qaarkood aysan muddo dheer helin halka qaarna ay helin dhowr bilood. wuxuu yidhi mid ka mid a waxaa ku sugannahay furinta dagaalka ee degmada Awdheegle, habeen kasta waxaan martigelinaa weerarka Al-Shabaab, welina ma helin xaquuqdayni, ayuu yidhi askari ka tirsan militariga Soomaaliya oo lasoo xiriiray warbaahinada qaar. sidoo kale ciidamada booliiska iyo asluubta ayaa weli qaadan mushaarkoodii, waxaana isa soo taraya qayladhaanta kasoo bixisa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. weli xukuumadda Soomaaliya kama aysan jawaabin sababta ilaa iyo hadda loo bixin la'yahay mushaarkaasi ciidan iyo dhaqaalaha dowladda, balse saraakiisha sare oo ka tirsan bankiga dhexe ayaa warbaahinta u sheegay in lacag badan bankiga loogu bixiyey wasiirka arrimaha gudaha loona qaaday dhuusamareeb oo ay dowladda ay ka wada dhisan yihiin maamulka galmudug. macadda waxaa la yidhi macadda ilaa iyo hadda lacagta bankiga dhexe laga bixiyey ay tahay tii ay ahayd in lagu bixiyo mushaarka shaqaalaha dowladda iyo ciidamada militariga ee xoogga ku jiro. xubnaha ka tirsan wasaaradda maaliyadda ayaa noo xaqiijiyey in bishaani ay suurtagal tahay in aysan dowladda bixin doonin mushaarka shaqaalaha dowladda iyo ciidamada xilli lacag badan la qorsheynayo in lagu bixiyo doorashada galmudug. hase ahaatee arrintani ayaa walaac weyn ka muujiyeen xubnaha taageersan dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka oo gebi ahaanba arrintaasi ku gacanseeray ayn ahayn in ciidamadii lacagtii loo diido hase ahaatee lagu daldalo meelan aan munaasib ahayn sida doorashada galmudug. halkaan ka daawanaysaan waa Calan City Media. fadlan raali ahaada codka u xiran awgeed.
Thank you.